Todobaadkii la soo dhaafay guud ahaan waxa magaalada Boorama habeenkii xilliyada dambe ka jiray kooxo hubaysan oo dhalinyaro ah oo isku weeraraya xaafad xaafada. Haddaba maanta ayaa arintaasi waxa iskaga yimiday maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, salaadiinta gobolka Awdal, uqaasha waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Boorama. Kulankani ballaaran ee ka qabsoomay hoteelka Sawe ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu lafaguray sidii dib loogu soo celin lahaa nabadgelyada iyo amniga ee ku caanamaashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba warmurtiyada ay soo saareen guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu dhignaa sida tani: kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda. Afar, lix, guddida nabadgelyadu waxay u xil saaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhalinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobadan soo socda: kow, la dagaalanka khamriga iyo isla joogta; laba, inay kaantaroosho dalxiiska dhalinyarada; inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhalinyarada ee ka qarinaya booliska. Geestiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku hadlaya afka dowladda. Waxaanu si rasmi ah halkaas uga xaqiijiyey inay ku taageersan yihiin warmurtiyeedka ay soo saareen guddiga nabadgelyada gobolka Awdal. Ka akhyaarta ama deegaanka Boorama ee ka dhiidhiyey arrimaha xumaanta ah ee ay ka mid yihiin salaadiinta, culummada, waxgaradka, uqaasha, jaamacadaha, aqoonyahanada ee maanta halkaa ku dhan ee ku shiray go'aamada ka soo baxay ay naga dalbadeen, waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Dhammaantood waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno waayeel iyo dhalinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto farasho sharci darro inaanu fulinayno oo qaban inaanu ballan qaadaynaa anigoo gobol guddoomiye gobolka oo ku hadlaya afka dowladda. Dhammaantood waanu ballan qaaday. Geesta kale, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu mar kale amar ku siiyey hay-adaha miina baarista ee gobolka Awdal ka hawlgala inay si rasmi ah uga hawlgalaan degmada Lugxiya ee gobolka Awdal, taasi oo miina kula qaraxday gabar yar oo maalmihii u dambeysay xaaladdeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Gabadhaasi oo si halis ay wax u soo gaadheen. Waa kan mar kale barasaabka gobolka Awdal oo amarkaasi u fidinaya hay-adaha miina baarista ee gobolka Awdal ka hawlgala. Dhammaan hay-adaha miinada ka shaqeeya waxaan u sheegaynaa in miinadii dub ay waxyeello u yeeshay dad deegaanka Lugxiya ka tirsan meesha layaalo kalowle oo iminka oo laga joogo saddex casho ay ku jirtay gabadh gacmaha. Waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah uga hawlgalaan una soo baaraan meelaha Lugxiya ka mid ah ee miinadu dadku wax ku yeeshay. Zin Ati Jamaa Xuseen Gaabni, Televishinka Caalamiga Universal TV, Boorama.